وربوسا صار لما متر لي أنا صريت قال كعي أوكتين أنا صريت ونوك جاك بور حكبة أو مقاش ميل دير ديري والويل بمقع ميل كاسس سيطان بوسا أساس وابو إلا يركار إلا إذا أنا لي مقع كي كي كور كيسن وايا بور حكونا تولد أنك صريت أو ملي رايس تولد أنك صريت بور حكبة إلا ميسي شاقة لما قضب سي شاقة سندكم با إلهي سين وافجي لما قفت او إلهي درتيسين كأديغو او داعاتسين اه حفلة دان او هيد بسهير سارة لوسو اغاسيمة اسلام مركانا لغو تاغير يغو دومياها عصوب اي دقمة دبورها كبا مداني إبراهيم محمد إبراهيم ليسامو قاس او دوان لو مغا عبي غو دومياها عصوب اي دقمة دبورها كبا يغوبال كباي هسي يشي مداشة حفلة دا lagu taageeray gudoomiyaha cusub ayaa waxa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka dhalinyaro aqoonyahanno siyaasiyiin askar ka tirsan ciidanka xooga dalka iyo bulshada qaybaha kala duwan ee ka soo jeeda gobolka Bay kuna sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ugu horeen madasha munaasabada ayaa laga jeediyay kalmado ku aadan hambalyeynta iyo soo dhaweynta gudoomiyaha cusub ee degmada Buurhakaba waxana madasha munaasabada ka hadlay qaar kamida wax garadka iyo uqaasha siyaasiinta ka soo jeeda degmada Buurhakaba ee gobolka Bay iyagoo dhanbaal hambalye ah u diray gudoomiyaha cusub ee degmada Buurhakaba Ibrahim Leesamo waxana ay kula dardaarmeen in si wanaagsan uu uga shaqeeyo horumarka degmada ee farxad ay malaha qoob qora laanahu dalinyaro oo saddex gambari mashaaqdiyo ama saddex buurade tiradii oo inta dhan oo iska duuban iska fikirado iska aqlago iska aragtido ah oo ma aragne shirkan ha qaban qaabiyan oo munaasabadan sidan qiimo badan ha qaban qaabiyan oo la ka taageera gudoomiyaha degmada Buurhakaba Maxamed Ibraahim Leesamo ايتي ايدا انك فرح سنة رنتي فرادي والله قوب قرماء ولي حتى كدن بيون ما يرجينا قول الرجينا ما داما قجيغن عن عرقو او دلن يرى قيق دلن يرت دلن يرى دي خور جر جرتي كبدل انت رنتي ايلي ميسي شاقة لما قضب سي شاقة سنتكم با الهي سين وافجي لما قفت او الهي درتي سين كأديغو او داعات سين مايك مده وزير دولة اللواتن برو حيشان حايسنا او وادان كل لواتم بير اوسا وزير دوله ايه انت باي بورا كاب سيدي بورا كاب سيدي ما حبلن قاداي غورون كدغمد بور حكبا انت اوس ميلا اوس اسمي شقيب كقال الهي مايكل نين هدي هنيك دري ولال كان ابراهيم ليسامو مي واه والهورتي والمن قمني قبل قر هبلو سدو قبيل هرت مجير الحمد لله رب العالمين جيك ماي انا دولدا انا horta meel aan sagaal si aduun iyo gaamiyey jirni hadan oo hoggaamiyaan may balana mudan maratiyo gudoomiye garabka waa surugna wal alla walena ninka baahno tali eto saali dhaqaalaba may buu maratiy garabka la surugna nasiibka ambeer darayto yakalana dhalinyarada hadii gobol roogdo yoonayto hadii maratiyo maratiy magonta antaba may buu may baan teegayeen in maratiyo kii kala shagaayaan wal kasto maratiy lanka baahni degminas wal kasto la ngabaanyay degmadaas kuriyooni walaayo aragni in degmada Buurhakaba uno diyaaranka degni aragni may weelay dhay riidan ilaahay nin weelay doona diilay garaan naqada Ibraahim Leesamo ah walaalkay horta hambalyay laha eedii aan ka farxi gudoomiyaha Buurhakaba ki kulay ku horeeyay usun walaalkana leeyahay usun eed aan ka farxsanay kulay may leeyahay kan andiib kan ka qaad kulay eelay ki leeyu wal hadal shal jeelado male marka may fade eelay an kan geed fadu kan bohoraadu kan naasiyu kan waalmugu intii iska dhaafa oo dadka dhan iska hirinaadaan bilaangi meel dal ii dibid dadka intu roogan may fade iska meelo lahaada war hal dollar hadii iska ruunana heera deeran nus dollar hadii iska ruunana heera deeran dad wal qabsadi naganeen dad iska dambooye naganeen dad meel ha ka muuqdo naganeen kan reer hebelu kan reer kuntuuso kan sidu heerku hadaan un teegan war boosaaso lama meter leeyo no sareet gal kacay oo ogtin no sareet uno geega buur xakaba oo magaasha meel dheer deeri ya meena dadkan kaliidoyna mayna weeli halaas geed fadu bohoraadu naasiyu walaaliyaalo fadlan please intuuge halahaasayto heerku waa ka deerni may fade iska uurko naqan iska afko naqan isku muuqofko naqan sidoo kale waxa madasha munaasabada ka hadlay qaar kamida aqoonyahanada dhalinyarada iyo sidoo kale haweenki ka soo qayb galay madashan lagu taageeray
gudoomiyaha cusub ee degmada buur hakaba mudane ibraahim maxamed ibraahim leesamo way baan tan ka hambaliyeeyay ibraahim maxamed ibraahim leesamo way baan ha hambaliyo hambaliyo ee way baan saddex buurada may baan tan ka baagay inyoonay taw ismu jineeno elbor iyo buur hormarka jaamacad elbor isbitaalyaal aqooyaha walwal hakaba yaki jirta marka way baba siin baaqeen tii onay taw gacanta isku qabsanaan walaalnaga naga isku hoos ka abanaga naga yaanta siin ka baaqe eelboor she yalla dhisahay gudoomiyaha cusub waa saansaantii suusoo moogto waa lan haliyay moogdo deegaanada iyo degmadaba walan qolan qowdaagnaki marka may ba fadaane dhalinyar ahaan odayaalka iyo siyaasiinta may baan sheeganaanti iyo garb surmaan gudoomiyaha dumiyaha degmada buur hakaba oo si sharaf leh ku kooyisna ma balana hambalyo degmadii may ku gudubtay insha Allah ee haadi jirti ee magacaabid ko jirti geegantii codaynka dheed idan ka faraxsano oo dhalinyaradii ku nool gobolka Banaadir ana hambalyo gudoomiye Ibrahim Maxamed Ibrahim aan oo bedelow eelayow aan gudoomi Ibrahim may balaha aan horta marka koowaad garabka la galan tan lamaad adii meegalnimada iyo reeganimada tan saddexaad saalaala sidaad bulshadaada aan kasbata ee dhalinyaradan madamadow ee magaali balaan leh ee dhamaantiyo ee reer abo elay sidigambere ma sheegtidiyo gudoomiyaha degmada Buurakaw Ibrahim leysamo eedan kama hadliyay hambaliyo hambaliyo laha kuwii koow jeer ee guuleysay horansooy ee marka qofka hoobo la doorado sidiisba may ku faylahaa inii may buu in shaqada dhamaantaan una dhamba taageerna dhalinyarada reer ay dhamaantiyo may baan ku faraxsana buur hakaba eelboor la kadisahay kun 1999 kii dhalada ilaa hadii groog buur hakaba oo meel yaraa eelboor la kadisaw anoo muqdisho ka dowlay buur hakaba ku degi may in ka farxad badan may in ka farxad badan buur hakaba u tubuligili may in ka farxad badan aan noolalay haan special ee ka dhameystirnay tiko babo eel yar reebun urud sheehayaan ko babo eel yar reebun ku urud sheehayaan wal wal bu magac meel kasta san seetan boosaas ee babo eel yar gar eelaydan eelilay magac kii ke korkiisan waayo buur haka wana tuulada on ka sarayta oo meel eray tuulada on ka sarayta buur haka bu walaalyaal on wayba siin eray babo eelay hadaayna la siin eray kan naasi u kan buhoraadu kan oo buhoraadu kan naasi u kan geedfadu wayno dhaafay abo eelay oo midayow yafadeen taas farxaday taraado dhawayti aragteen dadka shacabka Silangali go'doonki gobolka lagu soo bii gaar ahaan anamay ba ka hadalay afka ciidamada qalabka sida hoog dalka Soomaaliyeed may ba siin lahaa in gudoomiyaha asfaal la shaqeeyo elboorad sidaa ina geeg araga ay tan degmadii Buurakaw elboorad dhisay farxad ka oo taas ka dhaw ma jirto may ba siin lahaa gaar ahaan hadan ogsan tin geeg ciidamada degmada Buurakaw ku sugnayeen wali qowadan halay hol galbilaan soo biyan degmada buulji sanbasi lambasiin ka soo buul helada ilaabto markii la masaaayti habad ka bilaawti afsaa markii ay qoobobti maya koosay dan yalta siyon ino shaqada sifaylan wadaano oo la diir galiyo gudoomiyaha may bala u siinaniyo lanki dad shay walantali alaki wal oo dhowaluna ka yasu sada dambe ino qoboto ko fadan dhalinyaradu ko dambeeyto ana gadaalka waliada soo biyan in hasaano fadan abdi qadir maxamed cba magaalada muqdisho mashallah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121